بسم الله الرحمن الرحيم ده وده سودو ميل الله لا يمنش الدنيا ده كذا سوون تاي وحن كوه يا برامج هذا حس بدن وأنا هو مقدري أجو أجد هذا أرق أو ده هذا وحن شعلنا هاي النجوى هذا عذبنا هاي إن أن كنا ولا إنه نبت قليو وناك هرمر أنا الدنيا آخرا قولي سنو وأرين بن آدم كأقسمي هاي لكن وحال سكودا في سيد الوجاري لها وحن قبل عوتا وحال يراد وقفك إنه برتون نفتيسة وبرتقابك إله أسرة ومعنى أسمي يأود أسيي يأود سيد استعمالي كرو يوحيالها كوكالمين كرا قوش أور هذين أدوني آخرة مركة برنامج كان أو قمق عدري أقو أقاد هذا أرق أود هذا أيان معنيه أن كوش الرحية كون اتباحية وحان رجينا يعني تكفى إذي ستو واتنا قيبتي ذي كوباد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد داود يالكسو دواد برامج كمان قولين ميلو البادوني دكا داوان إسان برامج كمان قولين وبرامج انكسو قادون مرتي مرتي داسو قولي سمان كيغا انا كهل ندير قلين انا دقاشيسا وانا قارسيسا ميلا دا دير انو قوشر تدف الدون يميد آخر لبدبا ما انتا موضوع انكهل لان عوان كيسو حويان اوغو اوغا دادا ارك اوو دادا walaalayaal waxaan ognahay aadamaha waxa abuuray rabbigeen wuxuuna ka abuuray aabahan aadam aabahan aadamna wuxuu ka abuuray carro haduu abuuray aabahan aadam kadibna wuxuu ka abuuray hooyadan xawa ka bacdi wuxuu u sameeyay nidaam iyo system uu bin aadamka ku baaho oo dunidan ma aratay isaga uu oday uu ku noqdo ilaa inta uu rabbigeen subhanahu wa ta'ala dunida uu ka duubayo oo waqtiga ugu talagalay uu ka gaareeyo marka walaalayaal systemka bin aadamka rabbigeen u dajiyay waa system cajiib ah rabbi baana doortay wuxuuna ka doortay waxyaalaha kale uu abuuray oo dhan wuxuu ka doortay bin aadamka si gaar ahaneedna aabahan aadam wuu karaameeyay wuxuuna ku karaameeyay ruuxdiisa markii uu rabbigeen uu abuuray aadam oo carada ka abuurayay buu wuxuu yiri wanafakhtu fihi min ruuxi aniga ruuxdeeda ku afuufay waxayna tusinaysaa baa la yiraahdaa sharaf in bini aadamka rabbi sharaf gooniya uu siiyey ruuxdaana waxaa keliya oo la siiyey waa bini aadamka weeye oo noolaha kale lama wadaago naf bay leeyihiin laakiin ruux khaasa oo ruuxda rabbi ah ma laha waxa weeyaan marka bini aadamka isagaa marka waxaa la siiyey inuu adduunkan uu wadee ka noqdo oo maamulo uu ka noqdo marka rabbi wuxuu sameeyey laba shay oo muhiim ah buu bini aadamku sameeyey kow wuxuu u sameeyey jir aad u qurux badan oogo qurux badan oo ma aragtay awoodo badan ay ku kaydsan yihiin buu rabbi subxaanahu wa tacaala u siiyey wuuna nooga sheekeeyey waa isaga rabbi dhahaya laqad khalaqnaa linsaana fii axsani taqwiim macnihii wuu toosiyey marxaladaha ay soo martayna iyadoo faahfaahsan rabbi wuu noo sheegay oo suurat muminuun buu ku sheegay waa isaga dhahaya walaqad khalaqnaa linsaana من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم جعلنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين مركة مرحلة هاس باب آدم كل سوى مرسيي إنو عنوفها كبعدي عرفت وحكوري صرت إنه معنيه من سلالة من طين دوبو لصوصو عي ورب سجوني وصوصو عي إن آبهن آدم لقسميه كبعد مركي آدم يحاول سميهنا إن لو سميهي إن كأبورمان أو كترمان عن روف أي كترمان أو عن روف تاسون السيستم إيه النظام ربي سبحانه وتعالى أسميهي أو أنت إيه دونك كتشريان سيدا يكوص عنايان مركا مرحلة هاي سو مرتي وحو أها والسيستم معانيه عجيب اه او بن آدم كا مركا فيريسيد عن روفتاس ايه ما عرتي على قداس على قدا او مركا مضغا نقونيسا مضغا دي ما عرتي او عاد هلبا نقونيسا هلب كيو ما عرتي لفل وحيري كبعدين بن آدم كان قروح ذا له او موقال كاله باصوبحي مركا وحا ليرا هذا حداد انا هدا عن مقلنو مشينو معانيه جيرا او عن عرنو بن آدم كمانت اسميي mashiinka ugu qaalisan oo ugu qiimo badan waa mashiinka la yiraahdo human machine human machine ku waa sunnada ilaah subhanahu wa ta'ala
sunca gaari kartana ma laha. Marka waxaa Rabbi u sameeyaa la yidhaahdaa 11 system baa loo dejiyey. Marka waxaa muhiim ah qof kasto annaga naga mid ah inuu ku baraarugo uu barto human machine-kan isaga uu yahay. Waxaa la yidhaahdaa bin aadamka maalintuu dhashay oo dhulkan imaaday ilaa inta uu ka dhimanayo oo waqtigiisa uu ka dhammaanayo waxa weeyaan wuxuu ku jiraa socdaal, waa safar. Adduunka dhan baaba ah safar, siduu rasuulkeena noo sheegayba. Marka socdaalka bini aadan uu golo waxaa la yidhahdaa waxaa ugu fiican socdaalka ah self discovery-ga, waa socdaalka ugu suuban, ugu sarreeya, uguna qiimo badan. Socdaalkaas self discovery-ga ah waa midka ah inuu qofka bini aadamka horta isaga shakhsiyan uu barto baraaruga uu naftiisa uu baranayo iyo mashiinkan sida u shaqeeyo baa waxay keenaysaa inuu ka faa'iidaysto jirkiisa iyo naftiisa, oo markaana uu ka dheeraado wax allaale wixii dilaya oogadiisa, oo xumaan u keenaya inuu ka fogaado wax allaale wixii oogadiisa wanaajinaya oo hagaajinaya inuu samaysto, si uu tamarta iyo awoodda rabbigay ku keydiyey isaga uu si macnihii dhammaystiran oo uga faa'iidaysto oo buuxda. Marka waxaan rabaa inaan aan ku baraarugno oo aan isku baraarujinno, bal horta oogadaan rabbigeenna siiyey inaan ogaan qaabka u shaqayso. Bikos waxa aan aaminsanahay oo aan ogahay qof kastoo bini aadam ah waxaa Ilaahay ku abuuray inuu jecel yahay inuu wax noqdo, inuu macnihii uu hormaro, inuu macnihii uu guul uu ku noolaado, inuu nabadgelyo ku noolaado, inuu raaxo uu ku noolaado. Waxaa marka nasiib darro ah dad badan waxa ay jecel yihiin oo ay dareemayaan ma raadinayaan mana raad raacayaan sidii ay ku gaari lahaayeenna macnihii waddadeeda ma marayaan. Markaasaa waxaa dhacaysa qofkii inuu qof macnihii aan macnihii misalign ah oo maarta isaga dhanba macnihii kala dheelitira inuu noqdo, oo mar walba marka dhib adduun aan ka bixin ilaa uu ka dhinto tii a looga imaato. In yar oo bini aadamka ayaa ku baraarugtay inay human machine-kan ay bartaan, systemka u shaqeeya ay bartaan, si hadhow dib nooga imaanto taba kabacdi bay fuuli ka faa'iidaysteen, oo markaa waxay keeneen inay iyaguna badbaadaan, naftoodana badbaadiyaan, horumar kalena ay sameeyaan. Marka oogada bini aadamka wuxuu ka koomaa la yidhahda labo, waa maaddo iyo wuxuu ka koomaa iyo energy. Maaddada jirkeenaan ah oo sa hadda sheegnay Ilaahay uu noo abuuray, oo systemkii hadda aan soo marnay oo rabbi uu noo abuurayna aan macnihi aayad hadda aan sheegnayna macnihii ay noo qeexday. Marka waxaa la yidhaahdaa human system-ka iyo nidaamka rabbi bini aadamka jirkan u sameeyey wuxuu ilaa iyo waxa weeyaan 11 system. Systemada walaale haddaan fahanno waxaa keenaysa inaan daryeelka nafteenna aan say tahay macnihii aan uga faa'iidaysano, oo dhibaato badan oo nagu imaato, oo walwal badan iyo fakar badan iyo cabsi badan nagu imaata, ama ma ahaanay waxyaalaha positive-ka oo aan weyno sida maaragtay galgacaylka iyo nabadgelyada iyo maaragtay wax isasiinta oo wax laisku maara iyo dulqaadka iyo kaasiyada, waxyaalaha wan wanaagsan oo aan macnihii aan helno iyo waxyaalaha xun aan ka fogaano waxay keenaysaa in horta bal systemka inaan fahanno. Bikos waxaa la yidhaahdaa bini aadamka rabbi wuxuu ka abuuray dhulka, saan sheegnay caruu ka abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu anbatakum min alardi nabaatan, dhulka ayaa inay ka abuurnay. Meel kale Ilaahay wuxuu ku leeyay suurata Taha, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Haddii marka dhulka laga abuuray, maadadii laga abuuray bini aadamka iyadii buu ku noqonayaa. Culimmada waxay ku tafsiraan macnihii wallaahu anbatakum min alardi nabaatan thumma yuciidukum fiiha, yuciidukum macnihii markaa dhimataan iyadii baa nuul ku celinayaa, kabacdina iyadaa niil ka soo saaraya. Sidoo kale waxay dhahaan inta adduunka uu saaran yahay dhulkii laga abuuray aadamaha iyadiibuu u noqonayaa oo noloshiisa dhan iyada ku xiran tahay, oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu xiran lahaa iyo maaragtay meeshuu hoyga uu degi lahaa iyaduu ka samaysanaya, iyaduu ka helaya. Marka waxaa la yidhahaa dhulka wax maadada uu ka samaysan yahay iyo jirkayaga maadada uu ka samaysan yahay similarities badan baa ka dhexaysa, oo jirkayagaana ma jirayo hadduusan dhulka ku xirnayn. Marka dhulka baa naloo mariyay, masalan dhulku jirkeena wuxuu u baahan yahay minerals iyo vitamins. Mineralska oo dhan waxay ka imaanayaan dhulka. Mineralska jirkayaga ahaan macnihii dhagxaan ma cuni karo, oo iyadoo dhagxaana ma cuni karo, laakiin Ilaahay wuxuu noo soo marsiiyey mineralka jirkayga u baahan yahay oo la'aantiisusan jiri karin,
wuxuu noo soo mariyay waxyaalaha aan cunno oo dhulka macnihii nooga soo baxa iyo xoolaha oo iyagana intay daaqa soo cunaan iyagana maaragtay noo soo mariya oo aan ka helna sidaad matalan kaalsiyamka oo kale oo lafaha iyagu hadda u baahan yihiin bini aadamka sistemada laga sameeyey oo 11 ka mid tahay matalan sistem waxaa loo sameeyey maxaanku yiraahdaa skeleton system ah waxaana loo sameeyey matalan lafo waxaa la yiraahdaa bini aadamka weyn oo adaltiga ah wuxuu ka kooban yahay 206 lafood buu leeyahay oo qiimo weyn de jirka iyaga dhan macnihii qofka taagitaanka uu taagnaanayo oo awood uu taagan yahay shakligiisa guud waxaa istaajinaya waa lafahaas weeyaan sidoo kale waa protection bay u yihiin maarata ilaah wuxuu noo sameeyey saab hadda matalan saab feeraha iyagaa dhan hadda maarata waa saab bay yihiin waxyaalahay protection uhi ilaalinayaan waxa weeyaan major organiska waaweyn ayay ilaalinayaan oo macnaha matalan hadda sida sambabadii oo kale wadnihii oo kale beerkii macnaha keliyihii waxaas dhan buu ilaalinayaa sidoo kale maaragtay waxay noo yihiin joints meel aan maaragtay mar walba markaan wax soo qabsanayno markaan soconayno markaan ordayno waxaasoo dhan macnihii lafahaas ayaa noogu jiraan maaragtay waa marka kaalsiyamkaas hadda dhulka marka maan ka soo baxa waa dhagax weeye dhagaxaa laakiin anagu ma cuni karno jirkayga ma cuni kara laakiin sistem aan cuni karna waxa weye inuu noo soo maro matalan dhirta dhulka ka soo baxda oo kale ama saa sheegnay xoolahaas oo kale ee noo soo baxaan oo markaa jirkayga lafaha iyagu ay quwad yeeshaan waxaa kale oo ilaahay lafahaas markuu sameeyey iyagana uu sameeyey hilib iyo murqo maslis masliskaas marka iyaguna waxaa la yidhaahdaa 700 oo masal ah murqo ah oo la magacaabay ayaa jira oo bini aadamku uu leeyahay murqahaas marka haddaynan mineralska u baahnaayeen iyo fitaminska u baahnayeen aysan helin qofku bini aadamku noolaan maayo mana socon karo marka iyadana waxaan ka helaynaa dhulkii ayaan ka helaynaa murqahana waa arta hadda wax markaan qabsanayno marka aan soconayno hadalka aan hadleyno haddaynan murqaha iyagu ayna shaqaynayn maaragtay ma hadli kartid waxba ma qabsan kartid ma socon kartid marka iyaduna waa sistem labaad oo rabbi subxaana wa tacaala bini aadamka u sameeyey oo maaragtay bini aadamka dhanba miisaankiisa waxaa la yidhahdaa haaf ku dhowaad waa murqihiisa miisaanka aad leedahay lafaha hadda joogitaanka aan leedahay waxaa kuu sameynaya waxa weeyaan murqahaas waxaa kaloo loo sameeyey waxa la yidhahdo integumentary system integumentary systemku waa oogadeenaan ilaah subxaana wa tacaala uuna siiyey waxay noo tahay protection oo waxaa hadda matalan skiinka integumentary systemku waa system dhan oo isku xiran macnihii waxaa ka mid a oogadaada jirka cidiyaha waxaa ka mid a timaha waxaas waxaa la isku yidhahdaa integumentary system systemkaas marka waxau hadda matalan jirkayaga oogadayaga oogadaan rabbi wuxuu nooga dhigay ama maqaarkan wuxuu nooga dhigay macnihii mid protection noo ah oo bannaanka wax kaasoo geli kara ma laha haddii macnihii iskiinkan aan la dilaacin ama la dhaamaj garayn oo marka hadhow infectiony waxyaalo kale ku imaan inta uu saa kuu yahay wax korka kaaga ma imaan karaan sidoo kale wuxuu kuu yahay waxa dareemayaashaada mid ka wada waay sensationka waxa aan dareemayno kuleelka qabowga waxaas aan dareemayno midka kuu haya isaga weeyaan sidoo kale storage kuu yahay jirkan saddex layer ama lakab baa main ah oo waaweyn oo primariga ah saddexdaas waxay ay kuu hayaan macnaha oogadaadan bay kuu hayaan waxa ay ka mida qeybaha marka ay kuu qabanayaan ka mida matalan qeyb storageka oo kale haddaad oogadaan qofka skin ra ee ku dhacdo oo kale waa dhibaato waayo wuxuu kuu kaydinayaa biyihii wuxuu kuu kaydinayaa saliid uu jirkaad u baahan yahay buu kuu kaydinayaa oo matalan hadda waqtiga ee kuleelaha ah oo aad u kulushahay jirkaad wuu qaboojinayaa biyo buu soo saaraya dhidid ku soo baxayaan sistemkaas sistem ilaahay cajiib oo noo sameeyey waay waqtiyada matalan ay qabowga uu jiro aad u diran yahayna macnihii kuleel buu ku siinayaa wuxuuna marka dambe kuleeyahay orod meel maaragtay kuleel ah gal warkaas waxaad raasinaysaa gaarigaada hiidka ama gurigaada galaysaa su hadhow jirkaad recover u sameeyo oo maaragtay u isticmaalo marka hadda saddex sistem baan kuu sheegay ogsoono sistemada markaan isla faano guud waxaan u tegi doonaa awooddeenna bicause inaan oogadeenaan ogaano muhiim waay dad baa skiinkoodaas dilay oo markaa qofka uu wax cuno ama wax cabo wax walbaa cunto ama cabto oogadaadaa way saameynayaa hadhow qofka waa khayirmaya dhibaatooyin badan baa ku imaanaya cudurro badan baa ku imaanaya laakiin dhulkan ilaahay noo abuura waxaa ka soo baxa oo wanaagsan oo organiga ah macnihii haddaan cunno oo aan helno waxaan helaynaa caafimaadkayaga kabacdina awooddeeda waan sheegi doonaa hadhow awoodaha noo imaan doona baan kaga faa'idaysanaa si fiican intaa ilaahay ogama harin haddii lafihii lagu sameeyey
oo hilbihii lagu sameeyay oo murqihii lagu sameeyay oo macnihii oogadaadii la daday oo waxa lagu sii busto oo kale hadda mesela anaga waxaa xirnaa bilaadanka mid waxa xirnaysaa funaanad shaati baa ka dul xirnaysaa jaaka ka dul xirnaysaa intii oo kale lagu sameeyay markaasoo haddana mid walba wax gooniya oo kuu qabanaya adoona ka warqabinba oo maaragtay si automatic ah system rabbaaniyo socda weeyaan waxaa ka midoo lagu sameeyey nerf system wax la yiraahdo waxa weeye waa macnihii system la shaqeeya maskaxda lana shaqeeya oogadaada oo dhan marka maskaxda waxaa ku jira macnihii nuuraanis nuuraaniska waxaa la yidhahdaa 100 billion nuuraanis waa maskaxyada cajiibka waxyaalaha systemka ilaahay uu nagu sameeyey human machineka waa cajiib weeye maskaxdan inta macnihii waayaro ku xiran waayaabaysaa kaybalo baa saa u dhex daadsan waxaa lagu leeyahda nuuraanisku qaybna waa isku xiran yihiin oo waa isku xirxiranyihin qaabna waa kala go-ayn wireless bi xitaa macluumaad ku kala qaadanayaan si cajiiba markaasi waxay kukala qaadanayaan de waxyaala oo biniaadamka xitaa weli uusan gaarin oo de seconds wax ka yarba wax ku kala qaadanayaan macluumaadka ku kala qaadanaya nuuraaniska waxaa macnihii ay soo dhex maraan keebalada nerveska nerveskaas sidii keebalkiio kale waaye nuuraaniskuna nerveskaasi ku dhex jiraan keebalo saa u daasanoo jirkaada tin ilaa cirib soconaayo weeye oo maaragtay socda oo maaragtay adiga kuu caawinaya macluumaadkaada iyo dareemayaashaada waxaad dhan kula wadayo waxaa kaloo jira iyagan oo jirkaada ku jira maaragtay endocrine system endocrine systemku wuxuu kuu sameynayaa wuxuu kuu waa qanjiro waxaan hadh u tegi doonaa awoodaha bini-aadamka uu leeyahay waxaa la yidhahda ilaa wuxuu leeyahay 7 xarumood oo tamarta bini-aadamka ay ka imaato 7 xarumood aan hadhow kuu sheegi doono xarun walba qanjiro gooniyaa jirta qanjirkaana ama galaaniska la yidhahdo galaan walbana hormonis u gooniya bay soo saartaa markaase waxay u diraysaa seeliska iyada ay rabto jirka dhan bay horta ku sii deynaysaa hormoniska marka ilaahay subxaana watacaala awooddiisa iyo qudradiisa seeliska markaas macnihii macluumaadka u baahan baa qabsanaya seeliska baa iyagan macnihii shaqo gelaya waana arrinta macnihii annaga kubcitaanka iyaga inuu bin aadamka koro waarad marka saa u dhalatid ilaa intaa ka weynaanaysid waa macnihii xarumaha qaabilsan weeyaan galaaniskaas baa macnihii deflomentigaada iyaga macnaha qaabilsan sidoo kalena maaragtay brotationkaada iyo maaragtay waxyaala badan kuu qabanaya waxaa kale oo brotation noo ah brotation weliba cajiiba uu rabbigeenna siiyey immune systemka iyaga immune systemku wuxuu sameeyaa waa mathalan ciidanka ku ilaalinaya waaye jirkaada wuxuu u yahay basically ciidanka ku ilaalinaya cadow walba oo infader ah oo jirkaada soo gala baa ula dagaalamayaa marka jirkaada dhan inay bakteriya iyo cuduro kale iyo dhibaato imaadaan wuu la dagaalamayaa marka waa system isagana macnihii jirkayga ka celinaya waxalaala wixii jeermiska ah iyo infectionada ah oo maaragtay rabbigeen uu protection oga dhigay macnihii uu ku difaacayo waana ciidan si automatical u shaqaynaya oo macnihii qaybo kala duwan bay leeyihiin kuwo waxaa jira macnihii ciidamada iska caatada ah oo yaryar oo jirka soo galana seels yaryar oo macnihii oo cunaa jira oo maaragtay mathalan hadda sida white seelsko kale ah baa cuna ama macnihii ayaa cuna white seelskaas wixii markaa wax weyn ah oo major ah oo imaadana waxaa jira iyagana maaragtay seels kale oo arrintaa u jooga oo markaa imaanaya oo intay maaragtay uu systemku activate gareeyo dagaalamaya oo jirkaad maaragtay difaacaya jirkan marka iskama jirayo waxaa kaloo loo sameeyey sidii uu ku sii jiri lahaa oo ah inuu wax cuno oo wax cabo oo markaas awooddiisa iyo noloshiisu ay ku jirto hadduu jirkan waxna cunin waxna cabin macnihii ma awood ma yeelanayo mana dhaqdhaqaaqayo mana soconayo oo xubnihii hadda aan soo sheegnay oo aan ka soo hadalnay waxba ma qaban karaan marka waxaa lagu sameeyey digestive system oo macnihii jirkaada wax alaale wixii aad cunto waxyaala mararka qaarkood adag oo adiga ilkahaada dhibaya laga yaba inta calooshaada galaan haddana system baa jira ilaahi subxaanahu watacaala ugu talagalay oo waxaa intay burburiyaan oo baduuqaan oo ka dhigaan qaab uu jirkan uu qaadan karo oo wixii markaa uu rabo oo u baahan yahayna jirkii bay ku noqonayaan oo isagaa markaas macnihii isticmaalaya oo as energy oo kale u isticmaalayo wixii uusan rabina wuxuu u dirayaa macnihii wasakh ahaan u bixinaya oo iska bixinaya ama ha ku baxdo macnihii qaab dhidid ha ku baxdo ama ha ku baxdo maaragtay qaab macnihii qaab hadda system kale noo soo socda oo macnihii kaadida oo kale
taasna waxa qaabilsan systemka kale oo kan noogu xiga ah urine systemka. Urine systemka isaguna waa qayb rabi bilaadanka ugu talagalay oo kaliyuhu ay qaabilsan yihiin midalan oo haday macna inta kaliyaha ku shaqeynayaan waxa way noloshooda waa jirtaa haday ka fariistaan oo mar systemka lagu xirin waxay ku noqonaysaa macnihi waa waxa laanta aad loolaan karin organada waa weyn bay ka mid tahay marka urine system kaas isagana waa system isagana cajiib ah oo loo baahan yahay qofka waxa cunaya iyo waxa cabaya inuu noqdaan wax jirkiisa caafimaad u leh waa system kale oo rabbiga subhanahu wa ta'ala nasiye waxa marka cuntid waxa u baahan tahay energy-ga waxyaala qaar ka waxay ku soo baxayaan neefsashada iyadana rabbi wuxuu u sameeyay macnaheedu respiratory system oo xaqii neefsashada oo aad oo la shaqeeyay macnaheedu sambabada aad oo la shaqeeyay oo macnihi runtii iyaduna la'aanteed qofka hadduu oxygen-ka uusan helin ma sii jiri kar ma noolaanayo wax yar ma macnaheedu daqiiqado ma noolaan kartid marka iyadana systemka kale buu ilaahay kuu sameeyey oo neefsashada oo hawada ah waxaa kaloo lagu sameeyey circulatory system circulatory systemka isagana wadnuhu la shaqeeya wadnuhu waa xubinta ugu weyn waayo oo jirka macnaheedu ku jirta isagaana xubnahaadaas kale dhan maaragtay dhiigga u diraya oo maaragtay dhiigga sifeynaya oo wadaya marka walaalayaal sistemada aan sheegnay waa system internal ah oo gudahayaga ah waxaad moodaa annagu waa iska soconnaa nimcadan weyn ma dareenno waxaa laga yaabaa dadkeena kuma baraarugsanaan arrinta iyada ah waxaan aad oola yaab aniga waddamada hadda aan ku noolnahay oo westernka ah waxay aad uga shaqeeyeen human development-ga inuu qofka bini'aadamka la kobciyo oo la baro oo qofka maaragtay self awareness-kiisa ama self knowledge waxa la yiraahdo qofka isaga la educate gareeyo education-kana waxay ka bilaabanaysaa self wax walba waxay ka bilaabanayaan self markii bulshada individually uu baraarugsan yahay oo waxyaalaha dhibaatada ku keenaya hadda waxaan ka soo hadlay waxyaalaha jirkaada macnihii protection-ka u ah masalan nadaafadda oo kale waxyaalaha diintayada aad u amartay qofka inuu clean yahay oo macnihii isaga uu nadiif yahay gurigiisa ha ahaado jikadiisa ha ahaato gaarigiisa ha ahaado inuu nadiif yahay oo jirkiisa ma aragtay wax dhibaataa aysan ku imaan waxyaalahan systemka haduu ku baraarugsan yahay uu ogyahay maxaa lafahaada u fiican maxaa murqahaada u fiican maxaa macnihii wadnahaada iyo maaragtay beerkaada iyo keliyahaada u fiican maxaa maaragtay jirkaada skinkaada u fiican markaas qofka haduu waxaa ogyahay jirkan si u shaqeeya ogyahay waxaa imaanaysa inuu naftiisa profession uu ku noqdo professionkana waxay keentaa qofka inuu isaga isdilin oo dhibaato isku keenin isagoo iska warqabin waxaan masalan qof markale waxa qofkan waa professional wey macnihi wuxuu yaqaanaa shaqadan uu qabanayo dhibteedan uu yaqaanaa dheeftedan uu yaqaanaa marka wuxuu sameynayaa inuu dheeftiisana uu ka faa'iidaysto dhibtiisana iska ilaaliyo marka jirkaadan isaga waxa hadda masalan aan cunno oo kale aan sheegaynay iyadaa maxay kuu noqon kartaa cudur kugu noqon karta ilaa cudur oo dhan wuxuu ka bilowdaa leh calool waxaan cunaysid marka hadduu qofka uusan ku baraarugsanayn xubnahan iyo systemkan iyo nidaamkan waxaa keenaysa qofka inuu iska socdo wuxuu rabo iska cuno wuxuu rabo iska marsado saa wey dad qaarkood waxaa arkaysaa dhibaatooyin badan oo maanta isbitaalada loo tago wax yar baa keeni kara qof baa masala hadda jirkiisa ilaahay suu abuuray buu isleeyay ka bedel isagoo ilaahay qurxiyey oo hagaajiyey macnaha jirkiisa ku kalsooneen oogadiisa ku kalsooneen markaasay waxay keenaysaa inuu naftiisa dhan intuu gabo uu maaragtay qurqurxi is yiraahdo markaasay reaction badan ay ku keento oo dhibaato badan ay ku keento oo oogadiisa dhanba ay bedelanto oo qayaranto waxaa loo baahan yahay qofka wax allaale waxa uu cunayo iyo waxa uu cabayo inuu iska ilaaliyo wax uu cabayana ay noqdaan wax jirkiisaas macnihii uu qaadan karo oo xalaalna ah waxa waxyaalaha xunxun oo maaragtay jirka doorinaya systemkan dhan isku kharibay inuu iska daayo ha ahaato masalan daroogada la cunoo kale ama ha ahaato masalan waxyaala dadka qaarkood u arkaa inay waxay iska banaanayin masalan sigaarka oo kale shiishada oo kale waxyaalaha kale maaragtay alkohoolka oo kale waxyaalahaas kale qofka way khayiraan qaadkaoo kalea ka mid a qofka oogadiisay khayiraan shakhsiyadiisay khayiraan waxay ka dhigaan qofka inay awooddii ay ka hadli doono dhan inay macnihii ay maaragtay ay dhinto amaba macnaha awooddiisa ayba dhinsiisaba oo qof macnaha waxmataraa uu noqdo oo noloshiisa uu waayo marka ogsoonow waxaa la yidhahaa cudur bini aadamka ku dhaca laba meeluu ka imaadaa cudur walbo bini aadamka ku dhaca wuxuu ka imaadaa waxa uu calooshiisa uu geliyo iyo waxa uu caqligiisa geliyo thootiska fakarka waxyaalaha kuu imaanaya oo maskaxdaada gelaya iyo waxyaalaha calooshaada gelaya labadaas baa
dhibaatada badan kaaga imaanaysa cadow kugu darna kuwaas way labada marka aadan taxadarin oo aadan ka fiirsan waxa imaanaysa inaad noloshaada weydo khasaarana hadhow ay qofku imaarto ay ku imaato dhibaato badan ay ku dhacdo dhibaatadaas marka hadhow wax macnihii ay dhibayso waa un adiga marka hadhow waxay noqonaysaa inaadan naftaada waxaadan ahayn aadan macna eedeen macnihii naftaada keliya aad eedeyso marka walaalaa taas haddaan intaa uga baxno waxaan galaynaa qaybteena labaad oo awoodda